madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa kulanka todobaadlaha ee golaha wasiirada waxa uu ku guddoomiyey magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaana looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed kulanka inta uu socday waxaa warbixinno kala duwan looga dhageystay guddiyada joogtada ahaa ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya waxaana sidoo kale inta uu socday diiradda lagu saaray xaaladihii kala dubanaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaana degmada xudur sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga dooday sidii caasimadda koonfur galbeed ee barawe ay u yeelan lahayd gole deegaan kulanka kadib waxaa warbaahinta usoo bandhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya oo ka warbixiyey waxyaabaha kale ee shirka looga hadlay waybaab sida caadada haytiin iska koynay shirkii isbuuculaga haye ee golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kaasi oo shir guddoomiyay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagare shirkaasoo runtii ajendooyin eediyeed in shalgidiisan linku doodi ajendaga ka horreeya wayba hayay amniga guud isbuucii la hadhaafi ee deegaanada koonfur galbeed soomaaliya safar shaqa madaxweyne cabdicasiis uu ka shalbiyey runtii isbuucyadan ka dambeeyey magaalada muqdisho oo ka saabsanaay arrimo doorashooyinka warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kaasoo ka eedinayay tii safar shaqo uusan ka seedi degmada diinsoor ee gobolka baay warbixin guud dhismayaalka golo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya oo lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha gudaha warbixin guud oo ka saabsan warbarasho imtixaanaadka sanad dugsiyeedyada fasalka siyeedaad iyo mel rayus aad form foorkii deegaanada koonfur galbeed soomaaliya isbedeladii sanadkii hore iyo sanadkun oo uu siina ku warbiyey wasiirka warbarashada warbixin guud oo uu siina lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka oo uu siina ku duhowiyey tallaalka qeybta ugu jishay lamaad ka dambeeyey oo koonfur galbeed haderi iyo wasiirka kalluumaysiga oo uu siina maylaray safarka seedi deegaanka jaziira ee koonfur galbeed oo uu siina warbixin lagu dhugunsaday intaas iyo maylarayusa shirka golaha wasiirada koonfur galbeed la ka falanqeeyey cumar gux warbaahinta city